waxaa masaajidada ku yaala magaalada jigjiga 4 sano kadib ka bilowday akhrinta tafsiirka quraanka kariimka iyo sidoo kale kutubta culumta diiniga ahmed ibraahim najashi ayaa warbixintan jigjiga ka soo diray jigjiga waa xarunta dowlad deegaanka soomaalida waxaa ku yaala in ka badan 107 masaajid 4 sano ka hor deegaanka waxaa soo galay culumo xambaarsan madhabta shiicada taasina waxa ay keentay in gabi ahaanba kutubta lagu akhri jiray masaajidadaasi la joojiyo waa sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah culimada deegaanka haddaba waxaa masaajidada magaalada jigjiga laga bilaabay waqti xaadirka isla markaasna ka socda kutubta kala duwan iyo tafsiirka qur-aanka kariimka haddaba waxaan idinkaga soo diyaarinay daawadayaal warbixin ku saabsan sida hadda masaajidadaasi ay ugu socdaan tafsiirka qur-aanka kariimka iyo madhabta fiqiga wawalqaahiru kaka ka xukumo weeye fawqa cibaadihi addoomihiisa dushooda wayursulu alla wuu diri calaykum dushiinna xafadatan malaa'ig ilaaliyayaala intaa aynu noollahay dhulka joogno malag baa inala socda ku wax kaa qora ku ku ilaaliya ku ka hagaajiya ku meel ku mariya xataa idaa jaaa markuu u yimaado axadakum midkin almowtu geeridu tawafat waxaa kaxayn oo ruuxdiisii qaadi rusulunaa rususheedii wahum iyaguna laa yufariduuna ku xadgudbi maayaan sidii u qaada la yidhi bay u qaada naftiina hala daadin maayaan haye uma rudduu waxaa loo celin ilallaahi alleh mawlaahu mawlahooda alxaqi ee xaq ahaa waxaa la celinayaa waxaa weeye waa naftii xagga allaa loo geyn naftii markay malaa'igtu qaado allah bay u geynayaan oo talada haya talada allah baa loo geyn uma rudduu waxaa loo celin ilallaahi haddii malaa'igta la yidhaha waa suuragalo haddii malaa'igtu markay nafta qaado xagga allay u noqonaysaa laakiin naftii weeye waxaa alla loo geynayaa uma rudduu dadka waxaa loo celin nafta laga qaaday naftii ilallaahi allaa loo celin mawlaahum maamulahooda ahaa alxaqi ee xaqa ahaa magaalada jigjiga anigu kitaabka tafsiirka qur-aanka kariimka ah 3 goor baan halkan ku dhammeeyey kutubta sunanta la yidhaahda axaadiisana waan aqriyey iyo carabiyada tafsiirka waxaana laga joojiyey bil carafo 4 sano iyo 1 bil ah yuu naga joogay sababtuu naga joogay waxay ahayd itoobiya waxaa soo dhex galay shiico shiicada al-amal oo lebnaan ka timid baa soo dhex gashay marka qorshaa waxaa la soo saaray si shiicanimadu u hirgasho in kutubta iyo daraasada la joojiyo qorshaa baa la soo saaray meeshanay noogu yimaadeen wax ka hortagayna ma jirin oo la hadlay dowladdii markaa xukumayseyna kama ayna hadal bismi illaahi raxmaan raxiim lagama odhan jirin waxaa weeye ilaahay noo taamyeelo masaajidii anigu iminka halkan caawa tafsiiri qur-aan ku dhegaysto subaxiina masjidu nuur waxaan ku dhegaystaa saxiixul muslim meel kasta kutubtii baa ka soconaysa bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ilaahay baa maxaad iskale subxaana maxaad oo dhan ilaahay baa leh namakasiiyey nicmadan qaaligan hadda haysano ilaahay subxaanahu watacaala shalay toole barnaamij aad u dhib badan oo in kitaabka ilaahay tafsiirkiisii fiqigii xadiidkii siiradii caqiidadii wax kitaab ah inayna jirin oo la yar carqaladeeyey baa jirtay ilaahay fadligiisa hadda intaasoo fanni way socdaan bifadlihi wamanihi masaajidda kala duwanna way ka socdaan